wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliland Marwehinde Jaamac Gaani ayaa maanta warbaahintu wax ka weydiisay cabashada shaqaalaha ka shaqeynaya dhismaha dekedda magaalada Berbera oo waydan dambe taagnayd iyo waliba shaqaalihii ka shaqeynayay dhismaha madaarka magaalada Berbera oo dhamaan oo iyagana dhamaan shaqadii laga dareeriyay isla markaana lagu bedelay shaqaalaha janabiya sida ay sheegeen waxana sheegtay wasiiradu inay arrimahaasi u timi magaalada Berbera isla markaana ay xalilaadeeda ku jirto iyadoo sheegtay in shaqaalihii ajnabiga ahaa ee lagu bedelay shaqaalaha muwaadinkaana ay shaqadoodii ku celisay iyadoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaysana waxay tiri aad mahadsan tahay saxufi marka ugu horeysa bini'aadamku cabasho ma waayo mar walba waa kii cabanaya hase yeeshee waxba waxbay ka horeeyaan waxaan u imi murqmaarka cabashadiisii waqti horena waan imi oo waad ogtahay maaha markii koowaad ee aan imaado inta aan maqanahayna guud ahaansha wasaaradda iyo gudoomiyaha gobolkoon aad ugu amaanayo runtii waxay ka qabteen wax far badan ama mar walba shaqo routine oo taagan bay ka qabtaan marka taa laga yimaado hawshii aanu imi waan ku guda jiray dhamaystirkeedina waxaan jecelahay waqti dhow inaan idin la wadaago ka hor dhici maayo waxaan jecelahay gabagabada inaynu wada joogni doono waa xor baad u tahay toban baad ka dhigan kartaa waxaa tii hore gacanta ku haysay mid kale oo ayaa idin ka daba timid wiiggii u dambeysay darawalintii iyo baraytaradii ka shaqeynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo shirkad gacanta ku haysay gaadhi walbanta laga dejiyay ninkii muwaadinka ah inay ajnabi la saaray maxaad arrinkaa dacwadeeda kusoo gaadhay ka qabatay walaal aad baad u mahadsan tahay runtii waa arrin u baahan inay bulshadeydu ogaato inaanu ognahay oo aanu la soconona ay lagama maarmaan tahay inaad naga tibisaan ood bulshada gaarsiisaan anigoo kaaga mahad celinaya su-aasha waxay isoo gaadhay shalay subax aroryadii intaanan ka soo bixin magaalo madaxda Hargeysa ayuu riboodkaasi ii yimi isla markiiba waxaanu ka wada kulannay gudoomiyaha iyo sudwaha wasaaradda khayr iyo xasanaad allaha siiyo gudoomiyuhu isagoo gacanta ku haya hawshii ayaanu yimi iminka waqtigan aanu gobolka ka soo baxnay ayaanu wakiilkii shirkadda aanu wada joognay oo aanu ku soo kala baxnay shaqaalihii qaybna waa lagu celiyey shaqadoodii qaybtii kalena iyagiiba hadda la raadinayo magaalada iska galay waxaanu rajaynaynaa qofkii aanay shirkaddu ka qaban iyaga aanay wax dhibaato ah laga soo sheegin aan dambi gelin in shaqadiisii uu sidii ugu noqdo haddii ilaahay ka dhigo maxamed cabdillaahi soo fariistay star tv magaalada berbera